ganacsatada isku xirka labada dowladood ee Soomaaliland iyo Djibouti ayaa waxay deeq raashin gaarsiiyeen dadka abaar uu ku saameeyeen waqooyiga Soomaaliland. Goobaha raashinkan la gaarsiiyay ayaa waxay isugu jiraan degmooyin iyo tuulooyin. Ugu horreenba waxa raashinkan la gaarsiiyay degmada Ceelgaal, waxana goobta raashinka lagu kala wareegay ka hadlay barasaabka gobolka Awdal. Mas'uuliyiinta raashinkan qaybinaysa ee ka socotay Jamhuuriyadda Djibouti iyo gudoomiyaha tuulada Ceelgaal waxana hadalladoodii ka mid ahaa. Ugu horreen Ilaahay baa mahadle, halkan aan joognaa waa Ceelgaal. Waxaan maanta ku qaybinaynaa qaybo ka mid ah raashinkii dowladda Djibouti nagu soo caawiyay, shicibiga Djibouti nagu soo caawiyay, qayb ka mid ah ku caawinaynaa. Waa waajibaadna saaran inaan mar walba u doono oo aan u marno meel walba. Runtii waxaan mahadcelinayaa gudoomiyaha ka hortaga ah, u diyaargarowga aafooyinka qaranka iyo kaydka raashinka Faisal Cali Sheekh, oo runtii dadaal fara badan hawsha ka soo galay isaga iyo wasiirka cadaaladda iyo ururka adeeg oo isla ka shaqeynaya oo la shaqeynaya halwadanada hawsha waday ee maanta halkaan wada joogno. Waxaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay baa mahad iska leh, waad mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa Muuse. Waxaan anagu ururka Djibouti adeeg oo shicibka reer Djibouti walaalahood u damqaday raashinkooga soo qaaday oo soo gaarsiiyey oo ka wakiilka ah oo keenay Ceelgaal. Alxamdulilah, si nabadana waa noogu dhammaatay. Mahadnaqaynaa shacbiga reer Djibouti ee nagu caawiyay runtii raashinkaasi. Gaaray degaanada xeebaha oo dhan runtii gaaraya gobolka Salal iyo Lughaya iyo saaxilba xeebahooda runtii gaari doona meel walo kasta oo abaariye ka jirtay oo degaanada xeebta ka midana runtii aanu ku rajaynayno inay gaadho. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka, meeyarka iyo gruubkii runtii ka shaqeynayay gobolkan Salal. Hawshaasina runtii si fiican bay inoogu socotaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in dadkii soo bixiyey sadaqadaasi ay halkeedii ay gaari doonto. Daalahay gudoomiyihii tuulada Axmed Cali Geelo waan u mahadnaqayaa ciddii waxaa soo bixisay. Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa cidii waxaa soo bixisay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa inta suura gelisay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa barasaabka gobolka oo nin dacyar oo haddana cadaalada oo daacada ayaa oo sidii meeshii wax dhig la yidhi iyo meeshii wax geel la yidhi ee loo keenay sideeda u fulinaya ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa maxaa ku ilaahaa gudoomiyaha raashinka ka gudoomiyaha oo iskaguna nin islaama oo muumina oo meeshii waddadii wax la marinayay marinayaan u mahadnaqayaa. Waynu soo gaareen annaga wixii loogu talagalay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ninka la ilaaha Muuse Buureeye oo inta howladeenada ka madaxa oo suura gelinaya hawsha ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wixii loogu talagalay annaga waynu soo gaareen. Sidoo kale waxaa deeqdani raashinka la gaarsiiyey degmada Gaarisa. Ugu horreenba waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan oo Cali, gudoomiyaha degmada Lughaya Cabdillaahi Cali, iyo gudoomiyaha ka hortaga afooyinka iyo kaydka raashinka Soomaaliland Faisal Cali Sheekh. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmadani oo iyaguna la wareegay raashinka ayaa geestooda ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ah. Waxa weeyaan magaalada Gaarisa oo aan ka qaybinayno raashinka aad arkaysaan oo ah raashinkii ay nagu deeqday Jamhuuriyadda Djibouti. Waxaan mahadda ku waasiinaa Ilaahay inoo suurageliyay oo iyagana u suurageliyay inay inoo soo agar baxaan innagana inuu ina soo gaadho. Mahadda labaad waxaan u jeedinaynaa xukuumadda Djibouti iyo madaxweyneheega oo runtii ka damqaday abaartan haysa dadka reer Soomaaliland. Waxaan nahay dad walaalaa iyo laba dal oo walaalaa oo jaara taageerada mugale ay soo bixiyeen aad bayn uga mahadnaqaynaa waftiga ka socda Djibouti. Hawsha ka qayb qaadanayna iyagana aad baan iyana ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa madaxda ka socota qaranka oo ugu horeeyo agaasimaha hay'adda sidii raashinkaasi u soo gudbi lahaa u gaari lahaa goobihii ay abaartu ay saameysay waqtigani ugu habboonaa in wax la gaarsiiyo. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa barasaabka gobolka oo isna runtii waqti badan geliyey muddo saddex cisha iyo mas-uuliyiintani qaarkood lix isho ayaa hawshan ku hawlanayeen oo ugu dambeysay qaar saddex isho. Intaa waxaa loo rafaadayay oo nin walbaba u barac seexanayay waxay ahayd sidii dadka ay waxaas u gaari lahaayeen. Runtii dadaalka lama yaraysanin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro kuwii soo bixiyey iyo kuwa dhididkoogii iyo waqtigoogiiba iyo ku bixiyey. Waxaanan rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonto xaaladda maanta dadku ay ku sugan yihiin. Raashinka la soo bixiyeyna waa raashin aad u wanaagsan, waa raashin tayo leh oo sonkortii iyo bariiskii iyo daqiiqdii timirtii saliidii intaba isugu jira.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلاك دوميو دقنو الشيغي إلهي بانو حمد النغينا أقو حمد النغينا سلاكو عن هوشاس تتكا عبارتو هايسي وقو سوف دي نغينا نوكر سيي إلينا ما توقي بانو عن بلاب نوكر بلاب نو جيرسا وحانو محاد نغيا دولود جبوتي المدحونك يا إسماعيل عمر جيلي إيا الشعبكا سوب حيي ولاله هذو صوتري راشكا راشكا صودن بريس سكر تغيير سليد يتبير يا وهالكي انت امك كان نورت على الله ولا بقوس وصدح بقول ايش التوات بقوس اذا راشكا ما تقيبين لنا وها محلو انا محلو غيا اندور وصور فاضل مدب bilaawi soconayay oo laba jeer Jabuuti u tagay gudoomiyaha ka hortaga abaaraha aafada ya abaaraha anagana na soo gaarsiiyay xaggaana ka soo gudoomay anaga gobol ahaanna soo gaarsiiyay dabadeedna anaguna degmadii baan u qaybinaynaa loogu talagalay loogu hayaa geerso laakiin geerso waxa ka mid tahay degmada loogu hayaa marka degmada loogu hayaa oo dhan baan tuulooyinkeedii u qaybinaynaa maato wabow laba tiin baan ku kala baxayna sidoo kale waxa ka mid ah degmooyinkii la gaarsiiyay raashinkani degmada lug haya oo ka tirsan gobolka Awdal waxana goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Awdal iyo odayaasha iyo wax garadka ka soo jeeda degmadaasi waxana hadaladoodii ka mid aha ma taaganahay waa degmada lug haya magaalada madaxdeedii waxaanu dul taaganahay raashinkii macluumaad ahaa ee laga soo diray Jabuuti markii hore waxaan xamdanaynaa Ilaahay in abuurtay in soo karsiyay in soo gaarsiyay inagaana karsiyay in maanta dadkii masaakiinta macluumaadan loogu talagalay inaan u qaybino horta Ilaahay baa mahadle oo maxay ina ina waafajiyay inaan halkan ku kulanno maxay haydanay oo isku aragno deeqdana Jabuuti baa iyaga maxayna soo bixisay annagaana uga wakiilahan Jabuuti dadkii loo keenayna way sugayaan nidaamna waa loogu dhigay si fiicanna maxay haydanay waa loogu nidaamiyay waata maxay haydanay aan arkaysiin markaas raashinkana wuxuu dhan yahay 400 qoys dowladda Jabuuti ee u dabqatay dalkiga dadkeega iyo dadka halkan degan ee dalka Soomaaliland intaa oo gaadiid iyo intaas oo maxay raasina soo siisay uu hoggaaminayo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geed kulley mahad buu leeyahay mahad kulley waxa weeye hawshaasna waa hawlan ka filayna weey inuu laf dhabar ka ahaado uu wada gaarsiiyo dhulka kale waxba googu jiray awal saas ka sodon meelood ay degmadu ka kooban tahay saaka meel kasta waa lagu qaybinayaa ilaahay baa mahalle iyo dowladda Jabuuti ilaahay baa mahalle kulley 400 qoys raashinkoodii hadday nagu wareejiyeen hadday wax ka gafaana kulley waxa weey waan naqaanaa seel isku gaadhgaarsiin waan gaarsiin karaynaa ilaahay baa mahalle kulley hawshaan waan kala wareegnay waxaan leenahay way niis ducaynaynaa mahadnaq ballaaran uga jeedinaynaa marka hore ilaahay marka xigta madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti maanta na soo gaarsiiyay deeqdan ballaaran ee degmadaba saameysay guud ahaan taasoo annagu maanta lagu haya ahaan aanu ku qaybtalayno 400 qoys oo wax Ilaahay lagu mahadiyo ciddii mas-uuladda qaaday ee noo keentayna sidoo kale mahadmaq ballaaran maan u jeedinaynaa taasoo madaxda dalka Soomaaliland inteedaba si bara saabka nala jooga oo uu hawl galay oo u tafaxaynaa hawlgalka halkaas oo taasoo nabadgelyo iyo nidaamkii loo baahnaa ee dowladnimo halkaa ka muujiyey oo si fiican maanta ay u qaatin ummaddu waxaan u mahadnaqaynaa jamhuuriyadda maxay ahayd Jabuuti ayaan u mahadnaqaynaa
مدان اسماعيل عمر قيل يا شعب كيسة سيدا وناكسن اين نولوليد وقو صوتهم قدي الددكوغة آدي آدبان وقو مهان نقاينا وحان كلونو مهان نقاينا برا صابقا قوبالكا او اوشيف صدي بنانكا عدو جيف صدي وانو مهان نقاينا جزا الله خير الله كجزاي سيو كوا صوت دري كوا وهل قمي كوا قدارك اوشيف صدي انتو بوحا ويان الهي بان وقو مهان نقاينا sidoo kale waxa kamid ah goobaha la gaarsiiyay deeqdan raashinka ee masuuliyiinta loo soo igmaday ay gaarsiiyay tuulada damash tuulada turka tuulada magaadooley tuulada beenyo guraan tuulada laas ciidle degmada xagal tuulada sheeddeer marka hore waxaan salaamayaa gudoomiyaha ama barasaabka gobolka awdal een xildhibaanada gobolka degmada odayaasha degmada ee shacabka reer gargaar dhamaantood waxaan lahay maalin wanaagsan الحمد لله وحويان هول بحد وين ويان وكسب لما تملو يعده إلى هالك نجوعنا مركز ده وحويان هوش عصي وحن إنت يلا يردن وبرس سامك قبلكم مدح نوبي هاي قبل كأوضل عن قب جوج كولا هاي إن دتك وح أبا هنا أيقادي وسدي وجوها بونيت سدا حب سمد على هاي مرت دقمد نولش قيسي برس سامك نولش قيي oo maartay goob walba loo gaarsiiyay goobii oo dhan gooba ayay wali geed gaarin bay gaadhin maanta raashinkaasi oo si fiican fiican bay maartay u qaybiyeen oo maartay habsamiya anaguna aan goob joog uga nahay in maartay goob kastaba sidii loogu talagalay u gaadhay marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa anaguna maamulka heer gobol heer degmo ila heer tuulo ayaan aad ugu mahadcelinaynaa oo leenahay siday nolo shaqeeyeen baabuurta noogu dhib yareeyeen een martigelinta leh wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen baran kuna uga mahadcelineyna aad iyo aad nabad mahadsan maanta halkan waxaan inii wadnaa deeq raashin ah oo 357 qoys magaalada gargaara ay u soo gudbiyeen walaalahooga xukuumadda jabuuti dadweynaha reer jabuuti iyo madaxweynaha reer jabuuti ismaaciil cumar geel ay u soo gudbiyeen looguna soo deeqay dadka walaalahooda ee tabaalaysan ee abaaruhu caafeeyeen 5 sanadood ah iyo soo gudbiyeen baaqi Soomaaliland halkan ay ka dirtay markii ay daawadeen way isxil qaadeen si sharaf iyo karaami iyo walaaltinimo jarnimaba ah ayay raashinka inoogu soo gudbiyeen waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu iyagana ka hayo wax khayr lana Ilaahay ugu bedelo halkay ka soo saaray ma ka baryaynaa inaguna barxaga Ilaahay aan u noqono waan ogsoonahay dadkani waxay ka tageen dariiq Ilaahay ba ka tagnay Ilaahay naga magar daro xaq Ilaahay ah loo noqdo raashinki si fiican ba maanta loo qaybiyay bara saabki gobolku sharciisho raashinka uu daba socdaa hawlihiisa isagoo ogtiin hawle u furnaa aad iyo aad baan isagana ku mahadnaqnaa gudoomiye waad maalsan tahay waa waajib ku saarnaa waxaad gubanaysaa aad iyo aad baan adigana kugu mahadnaqaynaa Jabuuti ka yimid aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa wax kale looma socdo anaga lafteed waxaan uun soconaa sidii dadkii waxaa loo soo diray ay u gaari haayeen inaannu nolo wadaagno maanta halka lagu hayo waxaan isku qaybinay shalay buu bilaabmay geerisu ka soo bilaabmay da iyo jaaxa dabadeedna xaganna wax ka soo banaa kururayo dabadeedna waxaan ku soo bilownay saaka waxaan xal isku qaybinay tiiman badan oo maayirki ku maqan yahay meel oo maayir ku xigeenki meel ku maqan yahay oo xogeyi meel ku maqan yahay oo nimanka Muuse Carabiya ayna ciido badan oo tuulo badan oo halkana ay raashina geeyeen haddana ka daba tagayaan saasi hawshu socotaa inay maatay tuu dabeysi ilaaw qayb sa taban rajaynina waayna ilaahay idakiisa insha Allah billahi kariim ilaahay sifa hawl badan baa runtii dhacday dadka ilaahay soo bixiyay iyo dawladda soo bixisana waan u duceynina gawaaridii keetaan u duceynina waan aragnay in rafaad badan soo maray oo ilaahay hadalno radeynayeen qaar waana wali karugin dhowrka cashaada u siin roobab daadadkoodu meesha soo mareen oo hadana taxliib sameeyeen waan raxmad Ilaahay roobku aad uma diin dhulkooda uma wada diin abaartina may jabin laakiin meelana way ka deen meelana kaba diin taana waxaan leenahay cidii kale dadka hadda soo caawimaysana waa obin wax dhamaadeen maaha haddii hay'ad tahay haddii dawal tahay haddii jamhuuriyadda Soomaaliya tahay haddii dawal kale tahay waxaan tusaynay dadkii maanta raashinka waa ka halkaas u tuban yihiin sidii waxa ka soo shaqeeyay odayaal wanaagsan oo si wanaagsan u soo qaybsaday dadka qoysaska loogu talagalay qaar baanay gaarin laakiin hal saacate saas la soo dul saaray intii israacsaneed baa la siiyay saas ay hawshii maanta meesha la yaalo gargaara
gargaaro la yiraahdo hawshi kaga socotaa in ay jamhuuriyadda Jabuuti deeq ballaadhan inay soo bixisay oo macaawino ah ilaa 44 baabuur oo raashin ah oo isugu jira bariis, sonkor, daqiiq, timir, saliid intaba leh. Waxaan kaga soo bilownay Low Yacado ilaa Saylac ilaa maxaan ku yidhahda Xariirad ilaa Boon ilaa Ceel Sheekh intaa intii u dhaxaysa qaarad ilaa qaarad uu soo dhamaystay imika gabagabadii baan ku jirnaa. Waxaan joognaana waxa weeyaan Damasha, magaalada Damasha la yidhaahdo ayaan maanta joognaa. Waa gabagabadii wixii qayb ay u heshay waxaan u keenay 225 kiish, dadkii baase ka batayo ilaa 450 qoys baa degan. Wixii Ilaahay ka siiyey way heleen. Anigoo Saciida Yoonis Waxaysa oo ka hadlaya Damasha meesha la yidhaahdo, waxaan salaan u gudbinayaa madaxweynaha Jabuuti dhammaan iyo Jabuuti oo dhan. Waxaan leeyahay deeqda aad noo soo dirteen oo si fiican aan isku gaadhsiinay, haddana aan iyar leenahay waanu badannahay 500 oo qof baan ku naalaa. Haddana maanta cid ka qadan ma jirto, waanu isgaadhsiinay. Allaahum salli calaa Maxamed. Waxaan doonaynaa inaad na ogaatiin oo noo soo biirisiin ood haddii la ku roon yahay dee aad naga warhaysiin. Qaxooti baan u deganahay, xoolo waa horay madheen. Nimcada Ilaahay iyo taad noo keenaysiin baan sugaynay, waan halkaa u naalaa. Meeshan aan joogna waa Idris weeyaan, magaca dowle ku magac dheer tahay. Waxaan u qaybinaynaa deeqdii raashinka ahayd ee nooga timid walaalahayaga reer Jabuuti. Yaanu qaybinaynaa haddan mas-uuliyiinta nahay degmadan. Waxa weeyaan aad iyo aad yaan ugu mahadnaqaynaa walaalahayaga, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dhallinyarta, odayaasha, duqaytida xukuumadda Jabuuti ee soo deeqdaasi walaalahooda reer Somaliland, gaar ahaana degmada Lughaye iyo Saylac u soo dirtay aad iyo ilma saaxil gaarsiisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkii ay ka soo saarayna waxaan leenahay Ilaahay wax ka badan ha inii geliyo. Waa walaalihiin, waa waajib inii saarnaa, waan inii ogsoonnahay. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad bay ahayd. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Deeqdii ballaadhnayd ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu deeqday walaalahood Somaliland, dadkii waday, duqaydii waday baan ahaanay, waxaa la yidhaahdaa magacayga Roble Yuusuf Barre oo ka tirsan duqeyda Lughaya. Waa ka arkaysaan saaka ayaa soo bilownay Karuure Laan Cawaale Garaaca ilaa Lughaya, ilaa halka aan joogno oo beesha magacdoole loo yaqaano. Waa wadnaa, inta horena waan ku soconnaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Qadraxayd, mas-uuliyiinta kale ee maamulka la qaybsatay, dhammaantood baan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa horta mahadle, baahidana Ilaahay baa dabooli kara. Dirada halkan aan ku qaybinay 150 qoys ayaan ku qaybinay 225 weeyaan, haddii alla ku rayo kabdadood oo saliiddoodii iyo timirtiiba wata. Deeqdii walaalahaya oo reer Jabuuti ay noo soo direen, hadday madax tahay iyo hadday mijo tahay, hadday rag tahay, hadday dumar tahay, ay noo soo direen. Si fiican bay noo soo gaadhay, si fiicanna waanu qaadanay. Walaalaha hawl wadeenka ee hadda hogaaminayay deeqda hogaaminayayna si fiican bay noo soo gaarsiiyeen, si qurux badan bayna noo siiyeen. Waanan ka guddoonnay kuwa madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti walaalahaya iyo kuwa shicibka ee walaalahaya reer Jabuuti. Deeqda ay noo soo direenna waan ka guddoonnay, waynana soo gaadhay. Waanan ugu mahad celinaynaa, iyagana khayr Allaha ka siiyo. Dibna wixii hadaalaydaa waan uga sugaynaa deeqahay noogu hadaalaydaa karaamay karaan. Ilaahay baa ku karaamay walaalahayaga. Maxay hadaan ay dadka abaaroosan soo xasuusanaya ee madarkan la dadaalaya ee muurkooga iyo muruqoogaba intaba u muujinay. Waan ka guddoonay, waan ku mahadsan yihiin. Inkastay wala gaadhay, wixii halkaa jooga ay wala gaadhay, barwaaqada Ilaahay baa dadka wala gaadhay. Iyakuna deeq degdegay u keeneen, way fiicantaa, waa ku mahadsannahay. Ismaaciil Cali Dulle ah,
goobtan imika joognay sida odayaashu soo sheegeen waa turki weeyaan ama qabri bahar ama balayga sidii loo yaqaano een alxamdulillaah waa dhul aanay weli soo gaadhin raashin jabuuti ka socday oo maalintii sida xildhibaanku sheegay waa markii ugu horeysay taas waxay ka turjumaysaa baaxadda uu leeyahay raashinku iyo sida dadka reer jabuuti iyo dawladda jabuuti u horeeyay madaxweyne ismaaciil cumar geelle iyo marwada koowaad een ay maaragtay maanta ugu damqadeen oo raashin baaxad leh oo min saaxil ilaa maasalil gaadhay oo goob goob u gaadhay oo degmo degmo u gaadhay oo meel kasta gaadhay oo tuulo tuulo u gaadhay oo tuulo kastaba sidii habsami sidii loogu talagalay wixii u qornaa u gaadhay annagoo raashinka si habsami u wadna min imika ceel la helay ilaa maa xareerad inta u dhaxaysa waxaa ku siman howlwanaanadii hawl raashinka waday oo si habsami dadka u gaarsiinaya waxaan aad ugu mahad celinaynaa odayaasha degmada odayaasha deegaanka xildhibaanka naga qaabilay raashinkaasi si habsami nooga qaabilay si wanaagsanna noo soo dhaweeyeyna waan u mahad celinaynaa gaar ahaan waxaan iyadana u mahad celinaynaa maamulka degmada isagana waan u mahad celinaynaa aad iyo aad baan dhammaan ugu wala mahad celinaynaa wasalaamu calaykum waxaan ugu mahadnaqaynaa jamhuuriyadda jabuuti shicibkeega iyo madaxweynaha ismaaciil cumar geelle iyo marwadiisa qadraxayd ayaan ugu mahadnaqaynaa raashinka lanoo keenay wuxuu deeqdu ay tahay 3 bool u qoys waan ugu mahadnaqaynaa oo jooga tuulada tuurka ama qabri baxar aad iyo aad ugu mahad celinaynaa deeqdaasi nooga timiday walaalaha ayaga jabuuti jamhuuriyadda jabuuti aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxa weeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti run ahaan abaarta ku dhacday waxa weeyaan degmadan lagu haya iyo jamhuuriyadda somaliland wuu ka damqaday aad buu uga damqaday aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti iyo dhammaan shacbiga jamhuuriyadda jabuuti sida qiimaha leh ee waxa weeyaan maacuunkaas ama waxaa la cunaya ay noogu soo rareen aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gaar ahaan waxa weeyaan tuuladan tuurka waxa weeyaan waa fairest way noogu horeysaa waxa weeyaan wax xagga ka yimaada jabuuti aagan waxa weeyaan uguma horeyso tuulooyinkan kale horeba waa loo keeni jiray marka ay abaartu qabato waa loo keeni jiray siday loo soo xasuustay tuurka iyo waxa weeyaan wixii ku dhowba aad iyo aad baan ula dhacsanahay run ahaantii deeqdu hadday yar tahay iyo hadday badan tahayba waxa weeyaan waa wax ilaahay un laga helo run ahaan waxa weeyaan waxa xaggan soo gaadhay waxa weeyaan waa 100 qoys oo u dhigma waxa weeyaan 300 haaf iyo waxa weeyaan saliiddoodii iyo timirtoodii waxa weeyaan intaasiba dee in jilicsan inaan waxba haysan in abaarta xoolihii ka dhammaysay intaba way ahayd falilaahi alxamdu waxaanu joognaa tuulada beeye gulaan oo ka tirsan degmada xagal ee bariga gobolka saaxil runtii waxaanu halkan u nimid inaanu soo gaadhsiino raashin shacbiga reer jabuuti ay usoo ururiyeen dadweynaha xeebaha somaliland markaa tuuladan runtii waad arkaysaan raashinkoodii waa loo dhigay tuulooyinka kaleo beeye dhaadheer ilaa iyo xagal ilaa iyo laascidlena waa ku soconaa waxaanan rajaynaynaa ilaahay idinkii inuu waqtiga ay ku sinto raashinku waa raashin isku dheeli tiran oo briiskii iyo baastadii iyo sonkortii iyo timirtii iyo saliiddiiba runtii ay ku jirto si sharaf leh oo qurux badan bay runtii u qaybsanayaan oo ay u socotaa hawshoodu aad iyo aadna mas-uuliyiinta joogta waan ugu mahad celinaynaa runtii jid dheer baa loo soo maray hawl iyo tacab fara badan iyo dooxax aad iyo aad u dhaadheer baan usoo maray waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii xildhibaan jaamac oo nagala shaqeeyey ilaa maanta ilaa maalintii runtii shaqada nala waday si wanaagsanna runtii noola soo gaadhsiiyey halkan alxamdulilahi rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer jabuuti ee soo gaadhsiiyey deeqdan deegaanka bariga saaxil iyo galbeedka xeebta bariga berbera aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha faysal cali sheekh oo in badan markii khayridhaanteedu ay gaadhay ilaa jabuuti ilaa qaranka somalilan
meel walba gaarsiiyay qeyradaantii oo maanta aan wada joogno ee Beeyo Gulaan isagana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa run ahaantii wuxuu kasbaday ilaahay wuxuu ka kasbaday ajir weyn buu ka kasbaday deegaankan maanta baahida jirteena waxa weeye abaal iyo waxa weeyaan iyo xilkiisii uu gutay labadaba waa noo haynaa insha allahu tacaala deegaankanina waxa weeye waa deegaan aan ilaawi doonin faysal ali sheekh iyo ciddii wax tartay ee reer jabuuti ma ilaawi doonaan annagoo ah xildhibaankii deegaanka laga soo doortayna waa insha allahu tacaala xusuus dheer ayay nagu reebi doontaa wada shaqeyn wanaagsanna insha allahu tacaala waanu ka wada yeelan doonaa deegaankana waxaan leeyahay marba wixii idiin yimaadaa ilaahayna ugu mahadnaqa dadka idiin soo gurbadana iyagana umahadnaqa ilaahayna aynu utabodkeenno وبالله التوفيق والسلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مانتا او ادان هي ديغانكا رير بيي غولان وحنا يمي راشن عاومه او هوغامينيو مدن فيصل على الشيخ ان ادي اد يو جامع سمتر او خلبانه ديغانكا لا سو دورتو ادي اد بان اوغو مهد علينا عاومه اين سو غارسيين انغنا رنتي ديغانكا وا ديغان ay abaartii xumayd saameysay sanadkii 2016kii ee hadda roob aan oo daay aad iyo aad ilaah baa mahad iska leh ee aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa caawimadaas cid kasto oo soo bixisay iyo cid kasto oo xil iska saartay ee hadii alaba ku roon yahay anaguna deegaan ahaan sidee noo gaadhay ayaan isu gaarsiinay asalaamu calaykum waraxmatullaahi waxaan halkan ka salaamayaa dadkan isugu yimid goobtan lagu soo diyaargaray raashinka mucaawimada ah iyadoo halkan nala jooga gudoomiyihii u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka Faisal Cali Sheikh Maxamed oo hay'adda u diyaargarowga iyo aafooyinka iyo kaydka qaranka mas-uulkeedii ah raashinkanoo dad muxsiniini ay Jabuuti ugu tamarruceen dadkii abaaruhu ay naafayeen waqtigii ina soo dhaafay 2017-ka waqti dadkii aad u naafoobay ee bariga saaxil goobtuna ay tahay degmada Laasiciidle taas oo aan inta badan dhul hadii jiraale aan aad iyo aad loo gaadhin ahaa taasoo uu ilaa iyo waqti dheer ka soo shaqeeyay dadka muxsiniinta ee Jabuuti inay caawiyaan dadkooda ku nool bariga saaxil meesha looga baxayo berbera 175 kilomitir ee ilaa intaa jirta ee dadyowga caynkaas oo kale aad dad isku taxalijoomiyad kale aan iyada ka warhelin aad baan gudoomiyaha uga mahadcelinaynaa aanan uga mahadcelinaynaa waxaan uga mahadcelinaa Jabuuti madaxweynaheeda iyo dowladdeeda iyo shicibkeeda iyo deegaankeeda iyo dadkii soo ku soo deeqay raashinkaas oo 500 oo qoys naafa qaadanaya muddo ilaa bil qoyskii walba iyadoo dad wixii ay la gaarsiin karo la gaarsiinayo haddaan nahay maamulka degmada Laasiciidle waxaan halkan ka sheegayaa anigoo ah gudoomiyihii gudoomiyaha xigeenka degmada Laasiciidle Nuur Yuusuf Siciid in aanu ka gudoonay raashin ka dhan 500 oo qoys raashinkood oo aanu lagu caawiyay bariga berbera degmada Laasiciidle oo 175 kilomitir u jirta gobolka Saaxil in aan raashinka ka gudoonay gudoomiyaha u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka waanan uga mahadcelinayno isaga iyo ciddii soo bixisayba waxaan leenahay waan gudoomiye waan ka gudoonay waanu soo si wacanna waanu u qaybin doonaa insha allah ciddii loogu talagalayna waanu gaarsiin doonaa wixii ku tacadiyayna waanu ka qaban doonaa adigana waxaanu ka rajaynaynaa ka iyo midkan badanba in ilaahay ka abaaliyo iyada isaga iyo ciddii soo bixisayba annaga ku rajo weyn dadka marka dawada muuqaalka halka aad wax gaarsiisay in xukuumadda Soomaaliland iyo Jabuuti oo soo caawisay dadkanba in ay wax badan tixgelin doonaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim marka hore waxaan ilaahay baa mahad leh mahadda labaad waxaa leh gudoomiye Faisal Cali Sheikh ba mahadda labaadna leh maxaa wacay iyadoo maanta degmada Laasiciidle aan maanta wax ka horreeya haba yaraatee raashin Jabuuti ka yimaada aan maanta ka hor lagu arag degmadan ama jeeda saaxilba ee bariga saaxilba waxaan leeyahay gudoomiye aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa raashinkan aad ku soo tacabtay
وحن كل ما هذلينا دتك سيدا وراشين كل حرمي غير شبوتي دتك وراه ذا باهن سيدا بحذاء وساعة ولي يجنا وهم هذلينا إلى مسلا قدام يك حبو وشري نحوين إلى نحوين هذا وحن لنا وحن ابن هاي إلى لو يتبن عشو إلى اللباء يتبن عشو إلى تبوت إلى بربراء السوس عنزي ما أنت كل ذي يتبن عشو لا سعيدة تبتو هذا يأد بانكوكم هذا لنا شاشن كان كابو دوني وحولن يهي ما أنت أبلات هاي كدوني لها هايدة هايدة الأفوين كا يدبع لها كايدن تغرن كا وعن كابو دوني فايسل على الشيخ وعن كوكب دوني شم بقول قويس بان كوكب دوني أنا كوكب دوني أدمي لا سيبة وعن عبدين الله إن كوكب دوني فايسل على الشيخ شم بقول قويس فاشن كوت وآل هذا الطيارة فاشن ونكسنا وحط وحط بدن طال دورا بس كاتبين يرتاي وكل ساعة ويجي وعن مرة بعض من هذا لنا يدنا حكومة بتشبوت إيش شعب كذا بقى شعب كذب يا انت راشن كان صواب حسابا وما انت كوباد راشن كي مادة تبوت وبرق الساحل سوق على وما انت كوباد ما نوارك ما انت كوف ما نمهر راشن تبوت انت رغى صوره وفق مسؤولين صورته هايدنا فايس على الشيخ ما انت مضح كي هاي دينا ورا مضح كان هنشري راك ورا مضح كان هنشري ميب تبوت كينا نستدى ميب سومال لك كيران ما انت كور ما نورك معنا هايدة ايادة هادوية ما هادولدة وهايدة ايادة هاي الافوينك ما انت كور والله ما نورك تاسينا واتا مر كوباد يمر رباد يمر سدحاد بوحن مهد علينا قدومي يفايسل على الشيخ يبرشاد غير تبوتي كك افلاشنك كسوا عاوسي تعب كيدا فايسل باسكالي داخلي لنا واحد إسكاله بفصل غير سبوتي بفصل غير سبوتي إسكاله إلا راسن كان مكينين سماري لان لكن واحد كان تد بفصل غير سبوتي بفصل غير سبوتي واه كدون لفايس الحرمة يسوي ومركو غير كورد عاية غير دلان كورد عاية سب حلو ساعة ويسوي فايس الوحا نقول سينا علينا بما نبا فلي نبا راسن سبوتي كي ما دوا برقة سهل ما دوا ولا نانو فلي هبا جراتي أدبار كوكم هذا علينا راسن كان تريد سوا انت وشم بقول وبريس له ودقيق له وسكر له وسليب له وتمر له ونحو البلد لكن كان ما انت كنت وانت قال يا بعد استادون يتلو فرحان وغفر هذا عن ولا هاي هو السبب حيينا الى كاب المريض وكتش زال سيو ان فيصل ابو حولنا ان دمرك ما انت وحن لي بلد بلد شرف ماكو سارن بلد بري ماكو سارن بلد ساحل ماكو سارن وحن لي هذه أنا أدي أحد بنا تقوم هذا لينا قدام لي شرين إن شاء الله بالملاك الكريم قدام لي شرين هو أبي كان سؤال سؤال ولا هاي وحن كل شوي كذا كذا يعني بكل شوق بعد كل شوق دوا ما واحد إنه كل شوق دوا أبو حوا وقت قال قابله وحن لنا هاي سلا سلا نقول كلهم هذا لنا سلا سلا نثبت يا هذا كلهم هذا لنا سلا سلا ما أنت نقول فرح سلا هاي بشر عاد ما أنت أنت كنت ويا بني فرحت بلا يا بني صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم المركور إلى هاي بانهم هذا لنا يا الحمد لله رب العالمين إله النبعوين كلا قدسان النسيي تاني كم التهاي وحويا أي نوم هن غيرنا مركه هيجنا وحنوم هذا عرين دونا إن شاء الله تعالى رير تلكين رير شبوتي وما أنت معاونا دا النسو النسو سيي وكسو قدومي قدومية هاي دا ديار جروجا يكاد كغران كافس على الشيخ وكسو قدومي ما أنت لو سو جرسية إلا سعيد يحقل يرار بول يحدي دالي عيال بهاي بيم معان هدي أبل ما يبرق الساحل وحيدن تايكون قوس هيدن تاي وهاك كوبان تاي بريز سكر دقيق يو تمر يسريد شن تا أيتم هيك كوبان تاي رنانتي وحن حسوسان هاي مالمي أنا فيصل سوكا يهور رئيسي وعنا تقنى برق الساحل عنك يحل من إسماعيل حامد
waxaan ugu soo aragnay dad aad iyo aad iyo aad u liita oo muuqaalkoodana TV-yada laga arkay. Qaylodhaantii aan ula tagnay Faisal wuu ku hawlgalay, Ilaahay wuxuu kusoo guuleeyey maanta intan kunka qoys ayuu kusoo guuleeyey ee bariga saaxil iyo in ka badan oo iyadana galbeedka saaxil dadka heebeedka deegaanka heebeedka la siiyey. Marka waxa weeyaan ninku mas-uuliyaddiisa waxaa lagu gartaa marka qaylodhaantu gaadho ayuu degdeg ugu hawlgalaa ummaddii uu mas-uuliyaddu ay saareeday. Waxaan leenahay tan guddoomiye waanu kaa guddoonay, waxaa se weeye faanoole farkama qodna deegaanku intaa uu ka ballaadhan yahay, baahidiisu waa ka ballaadhan tahay, waqtigan waa waqtigii lasoo kala guurayey, waqtigan oo kale waxaa leeyahay waxna kuma nahaa waxna kuma dararaan. Baahida maanta jirta insha allahu tacaala waa ilaahay wuu inaga dulqaadayaa. Waxaan leenahay mar dambena noo noqo insha allahu tacaala. Intaa waxaanu kusoo jirnay doox iyo gaadhi la saaro iyo hawl la qaybiyo unbanu intaa kusoo jirnay magaalooyin maanaan maraynay, waxaanu maraynay dhulka xeebta Lowi Caddo ilama iyo inta u dhaxaysa halkaa aan maanta joognay ee Laasciidde. Ilaahay mahadii deeqda ay dadka reer Jabuuti, shacabiga reer Jabuuti iyo xukuumadoodu ayna soo siiyeen oo ammaano adag runtii ahayd. Waxaanu ku dadaalay meel walba inaanu gaadhsiino wixii u qoraa runtii ee qorshuhu ahaa. Waxa Ilaahay mahad iyo gaadiidka oo jilicsanaa marar badan dhulka oo ah dhul wada dooxa, dhibaato badan, daadad badan runtii ay marayeen bay kusoo beegantay. Ilaahay waa naga badbaadiyo, hal gaadhi oo uu naga qaaday runtii may dhicin alxamdulillah. Waa wax masaakiin u socday, annaguna hal timira oo nagu baydhaantay runtii ma jirto. Waanu iska xaarantinimaydna inaanu xabad timira runtii inaanu hal timira afka waan ilaa dira walladan kala ballamoon ku yidhi xabad timiri xalaal idin maaha. Xabad timira waxaa sidaan daruuri haddaanay noqono aanu gaadhigu dee dadku aanay baqdihii gaadhin. Marka alxamdulillah halkii ugu dambeysa baynu maanta joognaa. Waa u mahadnaqaynaa shacabiga reer Jabuuti ee jeebadooda runtii kasoo bixiyey iyo xukuumadda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dhiiriyey oo hawsha runtii la'aantii aanay shaqaysan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaasoo shacabiyana soo gaarsiiyey gobolka Seleel oo dhan way soo martay. Gobolka Awdal oo ah Lughaya iyo deegaanka ay xukunto oo dhan waan u soo qaybinay. Saaxilla ilaa iyo Bulaxaar ilaa iyo barigeeda oo xagal iyo Laasciidleba ah intaasoo saaxilana runtii waa soo gaarsiinay. 500 oo qoysba hadda halkan aanu idinku sidnaa oo degmada tuulooyinkeeda iyo inta ay xukunto loo qaybin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaasi leeg 500 baa iyadana loo geynayaayo iminka la jooga meesha la yidhaahdo xagal oon iminka ku noqon doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Alxamdulillah si nabadgelyo ah oo sharaf leh ayay meel walba runtii u soo gaadhay. Waajibka ina saarna waxa weeye dadkii loogu talagalay ee abaartu taabatay in aynu waxaas gaadhsiino oo aanay meel dhexe iyo qof ladan midna aanay u tegin, aanay gacan ladan aanay ku dhicin. Waajibka u weyna runtii ina saarani waa kaasi. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaha leh ee dadku uu u diyaarsan yahay in ay iskugu xidhan yihiin ay iska war hayaan. Waan u sii mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xildhibaanka jaamac Sabatar oo runtii dadka igu baraarujiyey ee mar walba xafiiska iigu imanayay ama warqadii soo qorayay ama qaylada iyo buuqa soo gaarsiinayay in abaarta iyo deegaanka wixii ka jira. Marka waan dareensanaa markii u horreysay shaqada imidna 300 ee qoysa u horreeya Laasciidle anaa idin soo diray halkan lagu qaybiyey. Marka goobaha kale may wada gaadhayn laakiin in yaroo aanu meel ka gaadhnay bay runtii ahayd. Raashin horoo qaybsanaa oo guddiyadii hore iyo waxaas gacanta ku hayeen baan runtii Laasciidle iyo xeebta galbeed aanu wax uga jarnay iyo meelaha ceelif weyn iyo meelihii rabshadu ka yar dhaceen iyo Saraar iyo Sool iyo meelahaasaan runtii wax uga jarjarnay oodweyne iyo meelahaasoo dhan way wada gaadheen. Marka alxamdulilaah waxaan rajaynaynaa inay dadkii u baahnaa inay wax u tarto una ducaysaan dadkii soo bixiyey jeebadooda runtii ay ka soo baxdayna waa u ducaynaynaa. Aad iyo aadna sida aad noo soo dhaweyseen, sida isu nidaamiseen, sida maamul ahaan u diyaarsan tihiin, aad iyo aad baan runtii ugu hanweynahay uguna faraxsannahay. Waxaanu rajaynaynaa inaan wixii la helay ee kastaba
inaanu horumarkiina iyo waxqabadkiinaba intii awoodayada ah iyadoo itaalku uuna buurayn in haddana laga qayb galo haddii ilaahay bid aanu idin gacan buuxda aanu idinka siino oonu idin la xidhino. Aad iyo aad ba u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bismillahi salaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed. Halkan waxa weeye waxaan ahay guddoomiyihii degmada Xagleed, waxaanan joognaa degmadii Xagleed baan joognaa. Halkan aan ku guddoomtay raashin 500 oo qoys raashin ah ka kooban bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo timir, shanta item isugu jira. Cunto fiican sa runtii cuntooyinka la cuno cuntooyinka aad u fiican ah weeye. Waxaanan ka guddoomay guddoomiyaha afooyinka Faisal Cali Sheikh baan ka guddoomay. Cunto aad u fiican oo sarantu heer sareysa weeye. Waan ku mahadsanyahay iyaga iyo dadka khayrka qaba ee soo ururiyey, khayriga soo ururiyey. Aad iyo aad bay ugu mahadsanyihiin gaadiidka iyo hawsha intaa ay soo galeen iyo dhibaatooyinka intaa xeeba ta usoo mareen dhibaatooyinka badan ay soo mareen. Aad baan uga mahadcelinaynaa. waxaanan ku sameynay inaanu dadkii jilicsanaa iyo dadkii mudnaa gaadhsiino baanu gaadhsiinay oo gacanuguna gacanta u saaray oo qof waliba dadkii ugu baahnaa ugu mudnaa aanu gacanta u saaray. aad iyo aadna waa uga mahadcelinayaa. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa degmada Xagal oo ka tirsan gobolka Saaxil, bariga Saaxil ka tirsan, oo aanu runtii soo gaadhsiinay raashinkii dadweynaha shacabiga reer Jabuuti ay soo ururiyeen. waxaanu degmadan iyo tuulooyin badan oo ay xukunto aanu gaadhsiinay raashin dhan 500 oo qoys raashinkood runtii aanu gudoonsiinay maamulkii iyo odayaashii iyo dadkii si wanaagsanna runtii hawshoodii ay u qabsadeen. aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa sida wanaagsanay noogu soo dhaweeyeen guddoomiyaha iyo maamulka degmadu iyo odayaashuba. waxaanu rajaynaynaa insha allahu kariim dadkii abaaruhu ay taabteen ee dhibaatada abaaruhu ay taabatay ee aadka u taabatay bay ka mid tahay deegaankani in ay wax ka tari doonto baahidooda runtii lama wada dabooli karo, laakiin inay wax ka tarto ayaan rajaynaynaa. ilaa iyo saad ogtiinna dee waxaanu ilaa iyo gobolka Selel, Lukhaya, Bulaxaar, bariga Berbere oo Xagal iyo Laasciide ayaanu intaasoo dhanba runtii waa soo wada gaadhsiinay. ammaanadiina runtii si fiican baanu usoo gaadhsiinay qolo kasta wixii ku qoraa. marka aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. waxaanan rajaynaynaa ilaahay idinkii wixii dambe ilaahay uu noo soo dhiibana inaanu soo gaadhsiin doono si ammaana inaanu usoo gaadhsiin doono, iyaguna ay si ammaana leh ay ummadaada baahan ay si fiican ay u gaadhsiin doonaan. aad iyo aad baa u mahadsantihin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.